warbixintu tan waxaan ku eegaynaa haddii uu Eebo ogolaado dowladda waddanka Ruushka oo Tirakoob ka soo saartay weeraradii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto tirada hubka iyo khasaaraha militariga dalka Ukraine ka soo gaaray dagaalka ka soconaya waddanka Ukraine. Ruushku inkastoo labadii biloodba mar uu soo saarayo tirada uu sheeganayo in dalka Ukraine uu khasaaro xoog leh kaga geystay, haddana tirooyinkaas looma heli karo xaqiiqooyin madax bannaan. Laakiin markii ugu horreysay inta dagaalka dalka Ukraine uu ka soconayo ayay dowladda Ruushku qiranaysaa tiro ciidamo ah oo laga dilay iyo qalab militari oo ay waxyeello soo gaadhay. Haddaba sida ay qortay jariiradda inta badan ka waranta arrimaha dowladda Ruushka iyo Ukraine ee la yiraahdo TASS ayaa sheegaysa iyadoo weliba soo xiganaysa afhayeen sare oo ka tirsan wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka ayaa lagu yiri dowladda Ruushku waxa ay burburisay 700 oo xarumood oo taargada maalmihiina dhaafay ayaa la yiri. Waxaana wararka qaar sheegayaan in afayeenku uu yiri waxaan ku guuleysanay in aan cagti marino 700 oo goobood maalin gudaheeda. Dhammaan goobahaasi waxay ahaayeen goobo ay militariga waddanka Ukraine hubku keensanayeen, saldhig u ahaa, iyo sidoo kaleeto meelo laga soo abaabuli karay dagaalka dhana ciidamada waddanka Ruushka. Gudaha dagaalka iyo sidoo kaleeto furmaha horeba warsaxa lagama heli karo, sababtu waxa ay tahay in warbaahintu aan loo ogolayn labada dhinaca midna. Waxaana jirta in dowladda Ruushka iyo saaxiibadeeda milishiyada gobollada Luhanska iyo Doneska ay isbiirsanayaan awood xoog lehna ay noqdeen, isla markaana ay dib u riixayaan ciidamada waddanka Ukraine ee iyaguna doonaya in aan gacantooda laga bixin guud ahaan gobollada ay ka haystaan bariga iyo koonfurta waddanka Ukraine. Labada jamhuuriyadood ee sheegay in dowladda Ruushku ay in dowladda Ukraine ay ka go'een, isla markaana ay jamhuuriyado madax bannaan yihiin iyadoo aqoonsi ka haysta oo keliya dowladda Ruushka. Labada dowladood ayaa la kala yiraahdaa DBR iyo sidoo kaleeto LBR. Labaduba waxay sheegeen in ay yihiin dalal madax bannaan, laakiin taasi run ma aha oo hadda iyaga iyo ciidamada dowladda Ruushka ayaa si toosa isula howlgalaya. Dowladda waddanka Ruushku waxa ay sheeganaysaa in gebi ahaanba ay markaa si weyn u naafaysay tayadii iyo qabkii ay lahaayeen ciidamada waddanka Ukraine, haatana ay taagan yihiin kuwa ku baryatimaya in laga joojiyo dagaalka. Afhayeen u hadlay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka Igor Konashenkov ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Ruushku ay burburiyeen 174 ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ukraine. Waxaa kaloo aan dhulka dhignay, buu yiri, 977 diyaaradood oo iyana droniza. Waxaa kaloo aan burburinay, buu yiri, 3,198 taangi oo iyaguna ay leeyihiin ciidamada waddanka Ukraine. Waxaan dhulka soo dhignay kuwa kalena aan burburinay, buu yiri, goobo ay yaaleen 408 ka mid ah gantaalada wax duqeeya ee meelaha fogfog laga hago. Waxaasoo dhan waxaa lagu baabi'iyey howlgalka gaarka ah ee militariga Ruushka oo kaashanaya kooxo kala duwan ay ka gaareen dagaalka waddanka Ukraine ka soconaya. Tani haddii ay run noqoto, waa hubaal in ciidamada waddanka Ukraine uu gaaray jab aad u ballaaran. Wayna adag tahay in si tartiib tartiib ah iyo si degdeg ah midna ay u soo kabtaan. Rajada dalka oo god dheer ku sii dhacaysa ayaa keenaysa niyajabka ciidamada iyo sidoo kaleeto naf xurnimada dowladda Ruushka ciidamadeedu ay wadaan.
ciidamadeedu ay wadaan. Waxaa kaloo jirta in sidoo kale goobaha qaar ee furmaha dagaalkuna marka lagaga guuleystay ciidamada waddanka Ruushka. Dowladda Ukraine waxaa sheegtay in toddobaad qura wax ka badan kun askari ay ka dishay ciidamada dowladda Ruushka ka gadaal markii la isku helay furan dagaalo u dhow magaalada Azium la yiraahdo ee ku taalla bariga waddanka Ukraine. Inkastoo dagaalka iyo khasaarihiisu aan labada dhinac midna laga rumaysan karin aanayna jirin isla markaana aanay jirin cid baaritaano dhab ah ku samaysay, haddana waa lagu qasban yahay mid ay soo saaraan labada dal in la qaato wararkooda. Inkastoo iyagu loo saarinayo xaqiiq iyo been waxa uu warkaasi oo idilmarka uu yahay. Waxaa kaloo la leeyahay ciidamada dowladda Ruushku waxaa maalmihii la soo dhaafay iyaguna ay wajaheen gantaalo dhaadheer oo meelo fog laga hago, kuwaas oo ku soo daadanaya xeryo militari iyo goobo kale oo marka xasaasiya gacantana ay ku hayaan ciidamada waddanka Ukraine. Sarkaal ka tirsan ciidamada waddanka Ruushka ayaa yiri 3 gantaal oo lasoo tuuray dhinaca ciidamada Ukraine lagu soo tuuray iyo sidoo kaleeto ayaa ku dhacay xeryo militari oo ay Ruushka leeyihiin. Khasaare badan ma geysan, ha yeeshee waxa ay ku soo dhaceen goobihii hadafku ahaa, ayuu yiri. Inkastoo ay feejignaani ka socotay ama ay ka jirtay, buu yiri, goobaha ay ku soo dhaceen gantaaladaasi waxaana ka mid ah meelaha ay ka soo dhaceen oo marka ay ku soo dhaceen waxaana ka mid ah meelaha ay ku soo dhaceen Donetsk gobolka la yiraahdo, si gaara magaalada Neryokovol la yiraahdo, taasina waxay ku taalla Luhansk gobolka la yiraahdo. Labadan gobolba waxay leeyihiin ciidamo xoog leh oo ilaa iyo xad isku filan. Inkastoo ciidamada dowladda Ukraine awood ahaan aanay u babac dhigi karin, haddana waa hubaal in tiro dhowr mara ay fuudays dareen oo ciidamada Ukraine ay waxba ka qaadi waayeen. Si kastaba, waxaa kaloo ay dowladda waddanka Ruushku waa sheegaysaa in 1,622 oo hubka gantaalada meelaha fogfog lagugu weeraro ah ay marka ka khasaarisay ama ba ay ka gubtay ciidamada dowladda waddanka Ukraine. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee dowladda Ruushka ayaa sheegaya in sidoo kaleeto 11 diyaaradood ay sidoo kaleeto dhexda ka qabteen nidaamka difaaca ee waddanka Ruushka. Maalin keliya ayay dhowr diyaaradood noo soo direen weerarro kala duwan ay nagu soo qaadeen, laakiin waxaan hubnaa isla markaana aan qaadanay, buu yiri go'aan geysinay maale, iyadoo uu sheegayo in nidaamka difaaca ee dowladda Ruushka 11 gantaal ee ay Ukraine soo tuurtayba si halhaleela dhulka uu la helay. Mina jiraan, buu yiri, wax khasaara oo marka ay geysteen hubkaasi. Magaalooyinka weerarka ba'an uu ka soconayo waxaa ka mid ah Kherson oo ah magaalo madaxa gobol, iyo sidoo kaleeto Raskaya Lozovaya. Waxaa kaloo ka mid ah Kazajelaban iyo Niziheya Malaya, Kamishefak Petrovskoya iyo magaalooyin kale ayaa ka mid ah.